السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وغيرك صاحبي الملك السؤال جوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن صاحبي الملك السؤال جوكتان يسوب النوضة ونيسان وحد كسر دباتان برامج كفلنقين تسياسة وتدبات كي بحل يدن وكل ستة وصحة وقد دهبتان وربعين تسيتي قد بدا عن تدبات كان يدن كوكسو قد بدور أنا هدي وربي قدره عقب كان نقون يا دولة الصومالية أو كهذا الشيء دقيمها يو دباتوين كي كوضو قبل كجدو يسيدو كلي عيدما لشيغين لو قادة وضن كيريتريا barnaamijkayga aan kugu soo gudbin doono aad ku dhageysan doontaan sidoo kale aad maqli doontaan guddigii baarista guddiyada lagu murinsan yahay doorashooyinka oo soo bandhigay sida ay markaasi ula tacaamuleen in guddi la gaarayo ilaa iyo 34 ruux laga saaro guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedna barnaamijka halbeeg waa barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibeyaal waad ku dhageysan doontaan sidoo kale aad maqli doontaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo muujiyay kula kulmay safiirka mareykanka ee Soomaaliyana arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda sidoo kale aad maqli doontaan gargaarkii ugu horeeyay ayaa soo gaaray magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kaasi oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaartay dadadkii dhawaan ku dhuftay qaybo ka tirsan maamulka Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hirshabelle dhexe qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan aan soo saaray halkan idin kala socodsiinayo kaamirada waa mahad arkay aynu ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo todobaadkan ka hadashay ciidamo la sheegay in loo qaaday waddanka Eritrea isla markaana dagaal Itoobiya ka dhacay ay ka qayb qaateen ka horse waxaanu ku hormarinaa waddanka Kenya gaar ahaan gobolka Gedo oo Soomaaliya ka tirsan waxaa dhibaatooyin ka geysanayay diyaaradaha Kenya oo weliba duqeymo isdaba jooga oo dad Soomaaliyeed oo caruur ay ku jiraan ay ku dhibaatoobayeen duqeymahaas waxaa dhawaan ay ka dhaceen gobolka Gedo qaybo ka tirsan wasiirka wasaaradda warfarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jireed ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay in Kenya marnaba aysan duqeymo fulin karin ilaa inta ay ka soo wargelinayso midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhanka kale wasiir Dube waxa uu ka hadlayaa ciidamo la sheegay in loo qaaday waddanka Eritrea oo weliba ka qayb qaatay dagaal dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay ku qaaday ismaamulka Tigreega kaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen maamooyin Soomaaliyeed ayaa horey cabashooyin kala duwan iyagoo u gudbiyay dowladda federaalka Soomaaliya taasi oo ku aadanayd in caruur ay uga maqan yihiin waddanka Eritrea loogana cabsi qabo inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay waddanka Itoobiya hase yeeshee siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay ciidamadaas loo qaaday waddanka Eritrea oo madax hore ku jirto waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamadaasi ay dayacday islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay Itoobiya gaar ahaan ismaamulka Tigreega arrimahaasi oo dhan ayuu beeniyey waxaana uu sheegayaa inay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada meelaha ay u dirsatay aan la sheeg-sheegin siyaasiyiinta mar walba caadeysay inay ka hadlaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dirtay tababarada inay ka hadlaana arrin sir ah oo qaran ay tahay marnaba la doonayn inay sheeg-sheegaan marka hore anaa halkan maanta isugu ka yeedhay waxaanan hore idin ka mahadcelinayaa sidaad u soo ajiibteen baaxadda warbaahinta iyadoo waqtigu koobnaa meelo fogfognaa ka timaadeen waydiin mahadcelinayaa baaxadda saxaafadda ee kala duwan intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa miyi iyo magaalo goob shaqo iyo goob waxbarasho iyo goob ganacsi iyo goob tacab intaba intaa kadib waxaan halkan idin ku yeelay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aanu ugu faahfaahino qodobka koowaad waxa weeye toddobaadkan sidaa ogeydeen waxaa khasaaro xun ka dhacay ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Caalwaaq khasaare runtii shacab baa dhacay arrintaas inaanu cambaarayno waraaqa horena waa ka qoray waana ka xunnahay horena waa uga hadalnay haddana inaanu ku celinno runtii khasaaro wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo iyo xadgudub intaba waxaa ku naf waayey dad shacab ah hooyo iyo wiilkeedii yaraa lix caruuroo kale ayaa ku dhaawacmay guryo badan oo ilaa 8-9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Caalwaaq eryadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey waxaasoo dhan runtii waa xadgudub waana cambaaraynayna waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya had maanta laga bilaabo
ciidamada cirka ee Kenya duqeyn kasta geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dawladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqeyn ah, kumana soo xadgudbi karaan fulinta. Taas waa taa magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Cadcade, waxaa ka mid ah Cawsqulul, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeliyey. Aad baan u cambaareynayna, waana ka xunahay, waana u tacsiyadeynana intii gabaryootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jeefaa caruurtii isbitaalada. Ilaahay inuu boogee dhayo, ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan, sida la wada socotaan dunida, dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dawlad diska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socdo, dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinayna, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalka aynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadeynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof farah, majuura, qaangaara, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku bedesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekeynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka, kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay lamid. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin ba Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin, horena waa u sheegnay qaybunbay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigreen ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahadii beri dhaweydun bay ahayd markii laysku haystay xeebta Liida, ee lalahaa ciidamadii Itoobiya xeebta Liida maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigray qabsan. Ma jirto ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sabab ay Soomaaliya ciidamo Tigray ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii tobnaad, markastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaada. Sababta ay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababta waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtanka. Laakiin siyaasiyiinteenu waxaad mooddaa inay ajenda doorasho ka dhigteen, kaambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka walaa wuxuu arkay walaa habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yihi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin. Arrimaha dhacaya caruurtaa la laynayo xadgudubyada Kenya weli miyaa aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan caruurta, maxaa loo dhaawacayaa, maxaa loo duqeynayaa, maxaa loo burburinayaa, hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadow,
si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadawgu sameynayo, dhibaatada shisheeyuhu sameynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota si indhaan looga jeediyo shacabka. Habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeerada ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan, iyo ciidamada Eritrea ku maqan, iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo way ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebook-yada siyaasiyiinteena ka qaateen, sababta waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksum qabsaday. Riboorti intaasuu maqlay UN Human Rights wax efidani soo cadaynana ma keenin, waa maqlay, wuxuu ku sii daray laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteenu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii qur-aanka ahayd ahayd weelu lilmusalliin, waxay hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya alladiina hum can salaatihim saahuun, haddii intaa laga reebo maxay noqonaysaa aayaddu, way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jaraya waa weelu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebook-yada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unba inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray, kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyeedna way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jira, riboodka UN-kana waxba kama jira, waraaqna waanu qornay, aanu arrintaa ku faahfaahinay. Waxaan anigu isleeyahay waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id kusoo gabagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amni ka sugan. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, boqollo ajenda oo kale oo laga hadli karaa jirta, waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karay, laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meel ay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqannaa, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga ohinaya inaan laga ohin, maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan, haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Itoobiya, Soomaalida Itoobiya degana waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. War hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad, Oromada ayaa ugu badan, Amxaarada ku xigta, Soomaalida ku xigta oo ah 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Itoobiya oo Itoobiyaana oo dalka ku nool xuquuq leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar, iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganeed Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa. Waa qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka, iyagana ayaan xuquuqdooda laga qaaday oo roolkooda ay dalka ku leeyihiin, dalkooda ku leeyihiin ayaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa waa ahay ay u qabto Itoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho, iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana ilaahay mahadii. Maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, waynu dhowaan u diyaar garoobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carino oo ku abuurno wadaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta dowladnimada iyo qarannimadana aynu u hiilino. Wasiirka wasaaradda warbaahinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube, isla wararka Muqdisho ku gudi jirnay, guddigii baarista ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii markaasi ay iyagu uga bixin lahaayeen guddi doorasho ee lagu muransan yahay heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaa waxaa kulanay la qaateen toddobaadkan.
ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaar rooble ayaa guddiga kala hadlay sida ay ula tacaamuleen in guddiga laga saaro ilaa iyo 34 xubnood oo la sheegay inay ku jiraan ciidamo horey markaasi uga tirsanaa dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaa doodada ka keenay mucaaradka u tartamaya jagada madaxweynaha soomaaliya waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in guddiga laga saaro xubno ay taageersan dowladda federaalka soomaaliya oo ay sheegeen inay guddiga ku jiraan muqdisho ayuu kula kulmay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaa kulanka kadib markuu soo hadlaaday ka warbixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ahna guddoomiyaha guddigaasi ra'iisul wasaaraha uu u magacaabay inay baaritaano ku sameeyaan guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleed ee lagu muransan yahay afartayda wasiir waxaan ahayn guddigii uu xil saaray ra'iisul wasaaraha inay xaqiijiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee laga soo cawday inay waafajiyaan habraacii lagu heshiiyey 17-kii September iyo 27-kii May shirarkii dhacay inay waafajiyaan sidaad la socotaan horaan idinkugu sheegnay 34 xubnood ayaa waxay waafaqi waayeen kriteriyihii ama shuruudihii lagu heshiiyey inay xubnahaas ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee baarlamaanka iyo aqalka sare 34-tii xubnood waxaan u celinay dadkii ama dowlad goboleedyadii xaqa u lahaa inay soo magacaabaan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo la siiyey inuu dhankiisa ka soo magacaabo 6 xubnood magacyadii dhammaan ama badankood waa ay noo soo urureen waxa uu naga maqan hal dowlad goboleed oo aan ka codsanayno inay si degdeg ah ay noo soo gaarsiiso xubnaha laga doonayo inuu soo magacaabo waxaan dadweynaha soomaaliyeed u sheegaynaa heshiiska waqti kooban ayaa ku qornaa dibudhac yar ayaa jira dibudhacaasna waxaa keenay soo urur la-aantii xubnaha ayaa keenay dibudhaca haddana waa ay noola dhowdahay waana ay soo urureen waxaana ballan qaadaynaa in xubnaha lasoo qoray aan dib u eegno oo aan waafajinno heshiiskii 17-kii September waxyaabii lagu heshiiyey dhanka da-da inuusan jago siyaasadeed ahaynin inuusan ciidanka ka tirsanayn inuusan shaqaale rayid ahayn iyo inuu dhexdhexaad yahay arrimahaasoo dhan ayaan marsiin doonaa intaas markii aanu samayno kadib ra'iisul wasaaraha oo isaga ah inuu korjoogteeyo arrintan iskana eego wixii loo soo gudbiyey ayaa saxiixi doona sidaas ayaana lagu sii deyn doonaa insha allahu tacaala waqtiga waa cariiri oo xoogaa waqtiga waa yaro dheeraaday waxyaabii lagu heshiiyey arrintaas waa ka cudurdaaranaynaa cudurdaarkaasne waxaan u gudbinaynaa shacabka soomaaliyeed iyo international communityga oo mar walbana soo warsanayaan hawshii maxay u dhammaan la'dahay waxaan ballan qaadaynaa marka xubnaha dhiman ay noo soo xaadiraan si degdega inaan u kala hufno kadibna si degdega loo soo saaro intaas ayaan rabi dhammaanta inaan la wadaagno shacabka soomaaliyeed aada iyo aad ay umahadsan tihiin sida aad noogu sabraysaan isla ra'iisul wasaaraha kulamadiisa inta aynu ka bixinna safiirka soomaaliya ee maraykanka waa safiirka maraykanka ee soomaaliya ayuu la kulmay kaasi oo ay toddobaadkan ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalka iyo guud ahaanba midda doorasho ee dalka lagu wada inay ka dhacaan donald yamamoto iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa xoojinta xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo sidoo kale maraykanka iyo sidii muwaadiniinta soomaaliyeed ee waddanka maraykanka ay u heli lahaayeen deganaansho dhinaca amniga ah iyo kuwo kale oo dhowr ah sidaasi oo kale dowladda maraykanka ayaa ballanqaaday in ay garab weyn kusii doonto xukuumadda soomaaliya sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashooyin lagu kalsoonaan karo islamarkana ay ka qayb galaan dhammaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimu oo soo bandhigay waxyaabaha dheeraadka ee kulanka ay uga hadleen ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo sidoo kale safiirka maraykanka ee soomaaliya bismi illahi raxmaan raxiim ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka maraykanka u fadhiya soomaaliya ambasada yamamoto kulankaas uu la qaatay ra'iisul wasaaraha ambasada yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay in
ودونايو إن دورشادة أي كل عدو سيد أخسيا إسلامار كان وكشاقين يو سيدي دمان دين عيد ودن أي ووقن عين لها سيدي دورشادة هوري لوغو ودي لها وحا وشاقين دين عيسى aan wax dana kala hayn ama aanu daneynin in shakhsi gaar ah u taageero laakiin ay wajidkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashada si nabdoon ay ugu dhici lahayd loo wada dhanyahay dhamaan dhinacyada oo dhan ay rali ka wada yihiin waxa uu sheegay inay san jirin murashax si gaar ah u taageerayo balse wajidkiisu ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran dhanka kale safiirka dalka Mareykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wada ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xog arab sidoo kale waxa uu arabka ku adkeeyay in ay dawladda Mareykanka ay taageerayso in amaanka ay ka taakuleyso Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waxa uu amaanay dadaalada iyo howlgalada ciidamada ay ka wadaan dawladda Soomaaliya ee militarygooda gobolada Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe isagoo sheegay in howlgaladaasi ay yihiin kuwa aad muhiim u ah isla markaana ay dawladda Mareykanka ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa kamid ah arrimaha gargaarka gaar ahaan daadadkii dhawaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer ku soo noqnoqday Soomaaliya sidii xakamayn loogu heli lahaa kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka ku soo biiray madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug Axmed Qorqor iyo Cali Guudlaawe waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay inaan looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada marka kulankaas waa uu soo gabagabobay waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaasi kulankaasi la qaadanayay safiirka Soomaaliya waa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya wararka kale hadii aan weynana Galmudug hadii aan markan aadnana waxaa kulamo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor uu la qaatay xubno ka socday qaramada midoobay oo uu hoggaaminayay wakiilka gaarka ah xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan oo uu hoggaaminayay wafdi kale oo ka socda urur goboleedka IGAD midowga Afrika iyo kuwa kale oo dhowr ah waxa ay dhuusamareeb u gaareen sidii ay madaxweyne Qorqor kala hadli lahaayeen inuu ka qayb qaato doorashooyinka dalka lagu wadani ka dhacaan iyo sugidda amniga goobaha doorashooyinka Qorqor iyo sidoo kale James Swan ayaa kulanka waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi kulanka kadib warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor iyo sidoo kale wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay James Swan waxaanay si wada jir ah u sheegeen in dalka ay ka dhicin doonto doorasho ay ka qayb galaan dhammaan saamiyada siyaasadeed ee dalka waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed sidaas oo kale ay uga qayb qaataan waxaa hadalka ku hormaraya Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor baan runtii waqti wanaagsan ugu soo aaday booqashadan waxaan uga hadalnay arrin muhiim ah oo horey u qaadanayay u socdeen wana hadda ay yihiin bilow iyo arrin la dhaqaajiyo oo ugu horreyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo dagaalanka argagixisada iyo sidii isaga kaashan lahaa runtii waa dhacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga waxaa ka mid ah tababaridda qayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahoodu muddo soo socdeen dhowaan bilaaban doona wax badan ay ka qabsoomeen haddana dhammaystir iyo gabagabo ku dhow iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto gaar ahaan Galmudug ay ka bilaabi doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlaha doorashooyinka oo dhan dhinaca kale James Swan xogeeyaha wakiilka guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in uu bogaadinayo kulamada joogtada ah ee ay la yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda qaranka iyo guddiyada ka shaqeynaya doorashooyinka si loo hirgeliyo brosaaska hadda ay ku socdaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka iyo xilsaaritaanka amniga doorashooyinka iyo guud ahaanba doorashooyinka ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. We urge Somali leaders to continue with regular meetings. Waxaan ku bogaadinaynaa hoggaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan kulamada joogtada ah oo ay la yeelanayaan guddiyada joogtada ah
si hore loogu socdo brusayska hadda socdo inta kulankan aan ku gulijinay madaxweyne axmed cabdi kaariye waxaan kala gobada hadalnay fulinta heshiiskii doorasho ee la gaaray waxaana sidoo kale ka wada hadalnay muhiimadda sugada amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan waxaan soo dhaweynaynaa dadaalka ay wadaan ciidanka dawladda ee ku sugan galmudug and welcome Somali security forces efforts in galmudug dambeyna markana hadii aynu eegno hiiraan waxa gaar ahaan degmada buuleburti ka dhacay kulan ay yeesheen laamaha amniga ee degmadaasi waxa ku welinay kulanka taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxamed maxamuud tradisho oo isagu ah taliyaha qaybta 6dan iyo waa taliyaha qaybta 7tan waa 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana saraakiisha uu ka dhageystay warbixin ku aadan sida amniga degmada buuleburti iyo guud ahaan gobolka Hiiraan uu yahay waxaana sheegeen in dad isticmaala waxyaabaha manduuriya ay ku soo kordheen qaybo ka tirsan degmada buuleburti iyo gobolka Hiiraan waxaana uu faray ciidamadu inay gacan bir ah ku qabtaan dadkaasi waxaana dhinaca kale uu tilmaamayaa in xaaladda amniga ee degmada ay tahay xilligan mid degan iyo gabi ahaanba deegaanada kale waxaana uu sheegay inay bilaabayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka macanku yiraahda ganacsiga qurunka ah ee qawarijta u soo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan qawarijta ee duurka ku jira sababtay u soo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale magaaladan bariiska loorka bariiska ma soo galo sababtoo ay waxa waaye maalmihii hore jidkii u fadhiyeen wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahan wixii ka horreeyey jidkii u fadhiyeen haddana sidaas ay tahay daraagisku waa soo geli jiray taas macnaheedu qawaarijta mas-uulka ah iyadaa tacabta iyadaa macanku yiraahda daroogada ka ganacsata si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan maanta waqtigiinu waa dhammaaday qawaarijta waxaan leeyahay qawaarijow waqtigaagi waa dhammaaday insha allah deegaankiina waa maxanku yiraahda waa kuu midoobay oo horan waa u midaysnay maantana ulihii soo wataa ciidamada qaybta 27aad gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaloo iskaashanayana howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha allah waa jeneraal maxamed maxamuud tradisho iyo kaasi ahaa gudaana saaxiibayaal intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay dhanka kaamiradana saaxiibkay maadaarkii ayaa ka qaabaynayay intaanu ku kulmi doonno barnaamijkankiisa xiga waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal aniga iyo farsamadii maadaarkay nabadgelyo.